إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى عليك الله يا علم الهدى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فقد قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إخوة الكرام waxa ugu horeeya oo isku dardaarmayno waxa weeye waa cabsida Ilaahay subhanahu wa ta'ala inaan awaamirta fartoono xumaantana aan ka harno intaas ay culimadu ku koobeen Ilaahay subhanahu wa ta'ala cabsidiis sida aad mowduucanba magaciisa ka dheehateen موضوع هو فضائل الصحابة ومكانتهم في الكتاب والسنة النبوية صلى الله عليه وسلم صحابة رسولك فضائش أي لهايين يمكانك إكجوغان وإلهي أدقي نبيسنا أدقي كتابك دحديسي السنة النبي صلى الله عليه وسلم marka fadaaisha saxaabada waxaan soo koobi karno ma ahan waxa saxaabada fadli ugu filan inay yihiin lafdhabarta diinta islaamka way saxaabada nabiga sallallahu alayhi wasallam marka waxaan rabnaa inta aan ciwaanka aan ka bixin inaan waxyar ka taabano lafdiga fadli la yiraahdo mafhuumkiisa macnihiisa lafdigan macna fara badan buu leeyahay macnihiisa waxa kamida sida uu manaawi leeyahay al-fadlu ibtidaa'u ihsaanin bila illa fadligu waxa weeye ihsaan iyo sama iyo wanaag oo la bilaabo iyadoo wax illa ah ama sabab loo yeelin ayaa waxa la dhahaa fadli waxa kale oo fadli la dhahaa khuluq iyo martaba na fadli waa la dhahaa waxa kale oo fadli la dhahaa as-sulukul khayr dhaqan wanaagsan oo khayr badanna fadli waa la dhahaa sida fadligu waxyaalaha misaal u noqon kara waxa kamida sida cilmiga oo kale waa fadli وزيادة واحدة إرادة دلقاتك أكله وفضلي وحكله فضلي روح دوك حناجيو أما وحمانك قصميو إن فراك قادنا وفضل فضل مركة ومزية أخلاقية رفيعة وحكله لها درجة رفيعة درجة أدوس الرئيسنا فضلي والله صحابة رسولك صلى الله عليه وسلم فضائشooda waxa ugu muhiimsan waxa way quraankan ilaahay uu soo dejiyay subhanahu wa ta'ala xilliga uu dagayay xaadir bay ahaayeen way joogeen samaduna way furay khayru khalqillaahi nabiyullaahi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallamna indhahooda ku arkeen marka waa juz'un la yatajazza صحابة النبي صلى الله عليه وآله وسلم ودين كإسلام كمدة دين كإسلام كمدة كل الخطابات أما النداءات كدن
kitaabka quraanka ku jira ama awaamir ha ahaato ama nawaahi ha ahaato ama amaan ha ahaato iyo amdaah ha ahaato quraanka ku jirta waxa lagu la khitaabaya muuminiinta la sheegayana ay joogteen oo saxaabada nabiga sallallahu alayhi wa alihi wasallam laba loo kala soconaa fi casri nubuwah xilligii nabiga laba loo kala soconaa dad muuminiin ah oo ilaahay subhanahu wa ta'ala oo yahay inay muuminiin yihiin oo quraankiisa ku amaanay iyo dad aan muuminiin ahayn oo kufaar ama munaafiqiin ama kuwa cadaystay marka laba waxyaalood kala soocan buu ahaa waxyiguna waxa uu markasta daadihinayay waxyiga ugu horeeyo ahaa kitaabka quraanka iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wa alihi wasallam waxay markasta daadihinayeen ka hadlayeen waxay ahay inay amaan iyo wanaag iyo qadarin iyo darajo fiican u soo jeedinayeen dadkii ogolaaday risaalada ilaahay uu samada ka soo dajiyay oo ah islaamka oo dadka muuminiinta oo ilaahay kitaabkiisa ku amaanay iyo kuwii ka soo horjeeday inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala intuu hanuun u qoray uu tusinayay wadada hidaayada iyo hanuunka saxaabada markii la dhaho waa mujtamacaad u ballaaran qayb kamid ah iyagoo jooga adduunka baa ilaahay ugu bishaareeyay subhanahu wa ta'ala jannada waxaan inagu raadino hadda waxaan inagu heli doono hadii ilaahay noo garto subhanahu wa ta'ala marka aan dhimanin janno galno oo ruux kasta waxa uu rabo la siiyo ayaa ilaahay ahlu jannaha weydiinaya oo leeyahay ilaahay subhanahu wa ta'ala wax idin dhiman oo hadda aad rabtaan ma jirtaa waxay ilaahay ilaahay oo jannada galisay wax kastana waad nagu siisay waxaan u baahanahay lama arko ana aqaano ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa u baahantihiin ridahayga iyo ridwaankayga oo mar dambe aan idin caroonayn taas iyagu waxay ku helaan iyagu adduunka jooga إلهي وحليه والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه كوي أوهر مرة إسلامك أو حلو إسلامك باللوغة هاقل الصحابة ومهاجرين أنصار يكوي إحسان يونا كل رعاية والصحابة كلا إلهي رالي بكيه وما عرونيه iyaguna ilaahay raali bay ka yihiin naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda iyo dadnimadkooda waxa ay siiyeen diinta ilaahay in Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna wa ay dadka la hadlay maadaad ismooday adu waa laga yaabaa sanawiyan bad ku galaysaa laakiin dadkaas naftooda iyo maalkooda ilaahay ka iibsaday oo janno uga iibsaday ahaayeen saxaabada rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ilaahay wuxuu yiri لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وآثابهم فتحا قريبا إلهي رالي وحكيه هي مؤمنين تواقوه مؤمنين تكون مبايعون تحت الشجرة geed waxa laga hadlayaa saxaabada beecati ridwaan ilaahay marka wuxuu ogaaday ma fi qulubihim waxa qulubtooda ku sugan ilaahay woogiye sakiina iyo xasiloonina ilaahay wasiyo subhanahu wa ta'ala wuxuuna thawaab iyo jazaa uga dhigay fatxan qariiba inay mar dhow furanayaan Makka adiga marka isku ma dheerin kartid marnana مساوانا كما دحين كرو صحابه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يا اديق مرننا waxa adigu aad janno ku helaysid ilaahay wuxuu leeyahay innal ladina aamanu wa amilus salihat ulaika hum khayrul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu 'anhum ورضوا عنه dadka marka ay galaan jannada ay galaan
waxa u dhiman markii wax kasta la siiyo waxa u dhiman waa ilaahay ridihiisa iyo raadahaanshihiisa markaas ilaahay siinay rida ama iyagu waxay ridaha ku heleen adduunka intii joogeen riduhuna waxa ilaahay inuu soo caroonin mar dambe subhanallah mar dambe inuu soo caroonin عجيب رضاها إلهي سبحانه وتعالى إنه سمرد مو عرونه بوحي قرآن منزل من 7 سماوات باق إلى يوم القيامة بإلهي كسد سبحانه وتعالى صحابه مهاجرين أنصار 10 المبشرين بالجنة آل البيت فقهاء الصحابة أهل الصفة نما ليرا هاجرة أهل الصفة ما هاي وماشى امتداد ككل هي علماء مركز التصوف كهالليان اللي أنت تصوف مركز شريعة دين الإسلام هو قيرية إمام الجنيد ومؤسس هذه الطريقة الصوفية وحيدي طريقتنا هذه مقيدة بالكتاب والسنة طريقة الصوفية وحي قيدنتها هي كتابك إلهي سنة النبي معناه waxaan ilaahay kitaabkiisa ku oolin waxaan sunnadiisana ku oolin waxba uma ah kuma dhaqmaan waxa laga yaabaa in dadka qayb kamida mafhuum kale ka haystaan tasawufka taasina waxa keenaysa dadka dibka iyo mushkilada haysta iyo umadu waxa isku dhagan tahay waxa way mafaahiimta marka waxa ruuxu u baahan yahay mustalaxa uu isticmaalayo inuu shubahaadka ka bixiyo si taxriir لمحل النزاع meesha la isku haysto loo gaaro oo loo ogolaado taxriir لمحل النزاع marka nimanka la yiraahdo sufadu waxay ahaayeen tirsigeedu ilaa 400 ma ahayn sida saxaabada qaybteeda kale oo ganacsato ah iyo kuwa beeraleyda ah maysan ahayn waxay muraabitiin ku ahaayeen ay markasta joogeen masjidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam maysan lahayna xaasna maysan lahayn ganacsina maysan lahayn markastana heegan waxay u ahaayeen difaaca diinka jundullaahi waxa weeye muhayya waa ciidanka ilaahay diyaarsana ee markaas uu dawladda muslimiinta oo madax ka ahaa nabiyullaahi muhammad sallallahu alayhi wasallam ay haysatay quraanka hadaad akhriso saxaabo ma ka waramaya saxaabo rasuulka sallallahu alayhi wasallam way hijroodana waxay ka tageen gurigoodii xaaskoodii wadankii yaqaaneen dadkii macaarifta ahaayeen maxay doorteen ilaahay rasuulkiisa sallallahu alayhi wasallam waxay u nusreeyeen ilaahay rasuulkiisa نبي الله وحده سبحانه وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار آيات مركا أخرصه وحيالا فربان ما تكاركيسا أول واحد الرئية إقرار رسالة الرسول محمد نبي الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم رسول الله إله رسول كيسوي واحد كدي كرتا مبتدئ خبر محمد رسول الله أما رسول الله واحد كدي كرتا نعت واحد كسر فين كرتا محمد أو رسول كي إلهي والذين آمنوا كل رميي محمد رسول الله والذين آمنوا محمد رسول الله والذين آمنوا معه محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
محمد رسولك إلهي وي كوا معيسى أهنا الشداء على الكفار وحي كدريهن قارض رحماء بينهم إيجا أياس كنا حريست صفات أبوها الرئيس محيطة هاي والنبي حتى لو هذا مركا هذا أتكدكتو رسول الله أتكدكتو إن نعتت هاي خبرك نقول يا الرحماء الشداء على الكفار رحماء بينهم والذين معهم وحيكون عطفنت هاي محمد وحلد محمد النبي الله محمد رسول الله ورسولك إلهي والذين معه نبي الله محمد كل لجرة الشداء على الكفار قال هذا يكدريهين رحماء بينهم يقولون واسكن حريستان وصفات أبوه الرئيس إذا ما حلا باهي مرك روح مؤمن كوحوك باهي هاي نحريس روح قال كأهنا وحوك باهي شدة لكن خلي بالك هو ملاين قال كستابا إنه كان مذني هاي إن أكو أتكات قالوا ذو قيب سنته قيب وحاجر تقال إن لتابتابا أو أنت إن لجارسية ممنوع تاه قال كمعاهد كأ وبلا الله دكتي إن دقال إسكو قادين إن أكو حد ممنوع وين قال كمستأمن كأهو دون الإسلام كيميد ده الإسلام يمين الروح مسلم أو كيني ولو روح مسلم كابا دمر بها هذا إن أكو حد ممنوع قال كلجاه الله وقال كمحارب كأه وإلهي يقول لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إلهي إذا كمان نهينا يوم تذكر أن لا درين دينك إن كل درين ودينهان إن كل درين وقالوا قوليه إننا إذا كسرنا إذا كبحين dadkaas inaad u cadaalad sameysaan una u baaris sameysaan oo u cadaalad sameysaan ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka muqsitiinta gaalka ashidaad ku noqonayso waa gaalka xarbiga ah ee dalkaaga iyo diinkaagaba dhibka ku haya ama gaalka aan mustaamanka ama muahadka ah nabigu xataa fi bacd ahadithi wuxuu ku tilmaamay ruuxu inuusan arkayn raa'ihatal janna haduu dhawaado xataa لأن الروح مسلم كأنه عهد يبلنت أوفيوي روحا ما عادل ولا قال إن المد قال نفتي سمالكيس وفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا لا ممنوع وي مركا كواس وأبار سمينيسا بري خير بس سمينيسا عدالتنا وسمينيسا أما قال كان حرب جاه الدين كا يومال كا ينفتر استجود دولان كوا كاسوي كشريعة الدين الإسلام كإيه أي أوجش هاي اللي هو أتكاظه ولا الدلو إلهي وحلي مركز سبحانه وتعالى مركو تلمامي يا صحابة رسولك والذين معه ضدك لقاها الله يا صحابة رسولك صلى الله عليه وآله وسلم الشداء على الكفار قال هذا كدريه رحماء بينهم لحظة نسكن حريصان إلهي وحوك الله الشيء استفل بعض تراهم ركعا سجدا معناها صلاة دائما وحي صلاة دائما يبتغون فضلا وحير هذين جنة الفضل هو الجنة ورضوانا هذا عشان يبير هذين كل الآيات مركز أخرسته رضا لا ماشي ياله صحابة مركز رضي الله عن الصحابة صحابة وحيل هذا رضا نبي الله محمد آل بيتكم محيل ليهين الصلاة عليهم سنبي قبل شيء صلى الله عليه وسلم القرآن أنت بدن رضاها الصحابة ليه مركز إلهي وحكوت المامي إن الصلاة دائما ركعا سجدا أين طلب يا فضل جنة يرضوان سماهم في وجوههم من أثر السجود وجهه كل يهين على مضى أو سجود على مضى هذا سلف كمركا تفاصيل فربنا بعلامة نقول المامي علامتها سعيد بن جبير وحليه علامة لغا هدلايو oo la leeyahay wajiga kaga taala waa marka ruuxu meel ciid leh ama meel yar oo boor leh intuu ku sujuudo wajigiisa ay u saarmay boorku calaamada laga wado waa calaamadaas
وحاله فكر تفسير كاس وحقاتي سعيد ابن جبير مجاهد وحليه علامه la sheegayo oo saxaabada wajiga kaga taala min athar sujuud wa tawaadu' wal khushu' at-tawaadu' wal khushu' qala kale waxay leeyihiin aatharta la sheegayo waxay tahay ruuxa muslimka ah markuu dhinto oo dambi kabaa'ir uu galo oo ruux muslima dambi kabaa'ir uu galay kabiir dambi kabiirada waa dambiga waciid ku yimaado naar loogu yabo ruux calaamadaha lagu gartay kamid haduu waciid yimaado dambiga calaamadaha lagu gartay kamid culimada inta badan dambigu wuxuu kala baxaa dambi kabiira iyo saqiira dambiga kabiirada ah tooba lagu dhaafaa ama xajm tooba nasuuxa ama xajm mabruura ruuxi dambi kabiira u leeyim wuu zinayst ama wuxuu sameeyay shurb al-khamr aan wax kale sameeyay dambi kabiir leeyim mana toobad keenin sidii buu ku dhintay afwa ilaahi subhanahu wa ta'ala mahelin in shaa afa wa shaa aqab mahelin afwa ilaahi iqaabtu buu helay ruuxaas ruux muslim oo ah salaada tukado soomo salaada adduunka intuu joogay xaq lagu lahaana wuxuu ahaa xaq ilaahi xaq bini aadan ma haduu xaq bini aadan ilaahi ka dhaafimay laana xaq bini aadanku wuxuu ku dhisan yahay mushaax bini aadanku wuxuu ku dhisan yahay munaafas ninku ruuxa kale xumo ogala ama xaq ilaahi wuxuu ku dhisan yahay musaamax ilaahi iska saamaxay subhanahu wa ta'ala hadaa marka xaq bini aadan la dhimato oo ruuxa aad been ka sheegtay ama aad caysay ama xamatay ama xuliis aqaadatay ilaahi ka cafimay illa isaga ruuxaas inuu ku cafiyo maaha haduu ku cafino wada ogtahay xadiidkii aad taqaanaan oo mufliskii howlahaas garanaysa ay isugu dheeraan mawduucaas ruuxi dambi kabiiru galay ma toobad keenin ilaahay afgiisana ma helin naar buu sidii ku galay naartaas cuni mayso meeshii uu ka sujuudi jiray mawaadiic sujuud naartu ma taabanayso inta kale ma naartu cunaysa fanaa'ud billahi minha ilaahay waxa kana margalna naartu inta kale cunaysa ee cuni maysa marnana mawaadiic sujuudka marka siimaada waxa laga wadaaba yiraahdeen culimadaasi waa marka uu dhinto ruuxa calaamada wajiga ee sanaartu cunaynin taas ayaa laga wadaa qolo kale waxay yiraahdeen maya waxa laga wadaa siimaahum fi wujuhi min athar sujud waxa laga wadaa xadiidka nabiga sallallahu alayhi wasallam oo tirmidhi soo saaray oo ahaa man kathurat salatuhu bil-layl hasuna wajhuhu bin-nahar hadda hameenkii tukato ilaahi dartu tukato subhanahu wa ta'ala إن ناشئة الليل هي أشد وطئا هذا سوق بشو إلى درت وتكته وعبادة سمعيسه وجهك الصباح والنور يا سيماهم في وجوههم من أثر السجود تاسع لقوضا بيره قولك الوحيد هذا ما يه وحلق وضع سيماهم في وجوههم من أثر السجود مركي قيامها لا تقو قيامها مركي لا تقو أيا وحلق السوع يا أمد النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم حلق السوع يا نقر المحجلين سيد حديث كأ وحديث النبي واجري صلى الله عليه وآله وسلم لكم سيما ليست لغيركم وحال لذين صحابه يهدى صحابتهين خطاب قدر صحابه قدعيا لكن النبي بالثانوية وحدان وضد صحابة الرعنة ونصورنا وحيرف ربنا ما تأكد أنت إن شاء الله بإذن الله الكريم وحال لذين صحابه علامات ضدكي هراء إيسان لهين ما أنت قيام الذين صابحين يا قرا محجلين إذنك وجهوا بريد لذا هاي افتيميو ماله حبنه لقوا يسيسنا يانا افتيميا ويسدوا النور نور كاس لقوا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل مركا ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل ماشاس تفاصيل فربنا بقى كجرت تفاصيل كجرت waxay هاي هذا فرقان laga hadlayaa oo quraan kariimka tilmaantan ibu ilaahay siiyay subhanahu wa ta'ala saxaabada rasuulka walladina ma'ahu inta badan waxa way saxaabada tilmaantan furqaan bay ku taalaa
tawraadna waa ku taala injiilna waa ku taala ama waxa ka dhigi kartaa dalika mathaluhum fi at-tawrat wa fi al-injil way sama waa israacis marka saddexdaas tilmaamood ba saxaabadu way leeyihiin oo tawraad iyo injiil iyo furqaan hada ama waa goyn kartaayo ومثلهم في الإنجيل كزرع بعد كده كرتا وتمام كلا مثلهم في الإنجيل كزرع وحلمي ذي هاي زرع وحارة لها بيرت كزرع بير أخرج سبحي شطعه بقل كيسة بقل وتقع نسمع ذلك بير ليه قرنيه بقل وعناه وحيرك أو مركو صابغ له مركز شطاه انتبه على الأخير وقتا جمعي سنة وحاله جمعي أشطاء الشط إيقنا وفرخة الزرع في دمرك صابعين كزرع أخرج شطأه بحيثها معنى هذا مركب كزرع أخرج شطأه بتوراة إنجيل ليه وهكذا وكب الله كرت مثال ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه سبحي بقل كيس أما عرديسه فآزره فاعل كذا مش هذا متوقع عليه كرت فآزر الزرع شطئه أما فآزر شطء الزرع بحوجيه فاستغلظ وقت كذا فاستوى على سوقه جرد بياشي سوق حاله جرد معناه waxa laga wadaa saxaabadu kaanu ducafa wa qilla fi bidayat al-amr xilliga bilowga saxaabadu waxa ahaayeen dad yar marka waxa tamthiil lagu siinaya matalaad lagu siinaya sida beerta dadku quraanku in badan buu wuxuu sameeyaa matalaadan quraanka sameeynayo waxay tahay taqriiban lil afham dadkii fahamka loo soo dhaweeyo sida beertu marka ay yar tahay ee biqilka u soo bixiso u kororto hadana uu istaagto sidaas oo kale saxaabadu u soo korayeen marka hore waxay ahaayeen dad yar macnaha dad yar oo aan cadadkoodu yar yahay ducafa bay ahaayeen way koreen way bateen markii dambe diinkiiba xoogoobay marka sifadaas ay ku lahaayeen injiil waa dhigi kartaa وإسرائيل كرتاي وحديث ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع وحد خلق خبر لمبتدا محذوف وهم كزرع وصفاء مركز صدحابة وتوراة لوجه الله ليقيد بهم الكفار معناه ليقيد بهم الكفار حدث ما ماشي كجرو فعل الله ذلك إلهي ساس سمي وحساء سمي ليقيد بهم الكفار إنه كعرق ليه قالب الصحابة وحو عرون كرؤون روح قال وأنا أركي دونا سيدة عقيدة أهل السنة والجماعة إيتاي إنه سوحي قندونا كتب توضع عبارات كيالا وحيتها عربة هذا صحابة الرسول جملة وعموما جملة وعامة صحابة الرسول كهذا عرو قبته وخروج عن الملة بقد قاضوا وخروج عن الملة هذا الله يسلمك بس درم يا داد شو بقد قاضوا لقيب حاجة الصحابة إلهي سبحانه وتعالى وسيي الدنيا أنت جوجين أمان وسيي إن النار آمن كيهين نبي حلي يحب الأنصار من الإيمان أنصار ولا جعل الإيمان كم تاعي بغض جودنا من النفاق بغض جودنا من النفاق ليقيد بهم الكفار إلهي عمر الصالح السمايو كم إذا يجا أجر يمغفرة دمداف أجر يدمداف عظيمة آيات فسر كذا ساس النقطة هذه مرة ما حكوا آدم قرآنكم معها سيرة معها وحلا آخر سيرة معها معنى قرآنكم وحي ويخاطب المخلوقين
sida maalinta uu soo degay uu ula khitaabayay waaqicana uu u takaayufay ula hadlayay sidii oo kale maanta u hadlaya quraanku ma duugoobo hal zamanahu duugoobayo quraanka kariimka ma jirto tilmaamaha alla soo sheegay marka waxay kaaga baahan yihiin inaad kaga dayato saxaabada rasuulka sallallahu alayhi wasallam dayashadu maxay ka bilaabataa يارت لو ديان وتدرج وحال لو ديان الصحابه رسولك صلى الله عليه وسلم نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم دي إلهي marka dambe amarkiisa qaata sama ila dhageysta cibaarada yarka oo yiri ninkii la yiraahdo saxaabiga la yiraahdo Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu arda markuu ka hadlay saxaabada wuxuu yiri macna munaasaban ayad ugu soo qaadanaya meeshan inkastoo ahadiis fara badan ay jirto وحيري حبهم سنة والدعاء لهم قربة والاقتداء بهم فضيلة وسيلة والأخذ بآثارهم فضيلة صحابة الله جعل هذا وسنة وطريقة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لذلك الصحابة جعلانية محكو جعل هذا حب جعلاين نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم يدفاعين دينك iyo inay iibsadeen naftooda iyo maalkooda waxay lahaayeen horeen inuu diinkan cizoobo marka wuxuu leeyahay Abdullah ibn Mas'ud hubbuhum sunnah illa ja'ala saxaabadu waa sunnah wal iqtidaa'u bihim in saxaabada lagu daydaana way ducaa lahum saxaabada loo duceeyana waxa weeye qurba ilaahay ugu dhawaanaysa radiyallahu anhum صحابة مركز الشيخ رضي الله عنه والاقتداء بهم إلا قد إذانا وسيلة وحلو قارات ديشد النبي محمد مركز صحابة رسولك قد ضيطه بنبي الله محمد قد ينسى نبي الله محمد قد ينسى سياس درادة إجماعاتك علماء قيب فربضان مركز كهليين إجماعة خلاف بيقليين لكن إجماع الصحابة خلاف مجرى هذا ابن حزم وكلاء كتاب حلية مراتب إجماع وحكوس أرورية الله لوحي إجماع الصحابة الله إجماع إذا كلاء أن صحابة هاينا مجتهد الأمة بعد الصحابة يسوي إجماع ما يقان إجماع يسوي حقيقة قانا إجماع الصحابة إجماع الصحابة هو معصوم خطأ ما قالوا خطأ ما قالوا معصوم واحد صحابه اسمه معصوم مرة كتاب مركو اللي في مراتب الإجماع يا ابن تيمية وحو كتب اللي في كتاب اللي نقد مراتب الإجماع مركاسو وحو مركو نقدينيو وحو كون نقديا قال عكرمة ولا هذا نيكن ما هو يقانا عكرمة كهر وحي أهاب يسوي يجب قانا إجماع وصحابة رسولك صلى الله عليه وآله وسلم ورضي الله عنهم إجماع عظيم وإجماع يقانا وحي كدم إجماع ما يقانا مركا إن النقد ساوى مبالغ بابن تيمية نقد مراتب الإجماع كتاب اللي له ألفي وكتب أول كتاب حسك لها مراتب الإجماع ابن حزم الظاهري مذهب الظاهري ذا وحنا كوروا الإجماعات كالصحابة كلها وحكتب ابن تيمية نقد مراتب الإجماع وحيالله مرة كون نقدني وحاكمه قال عكرمة قال فلان وضد السلف كمذا سوى ده مو باعتقاد سنبه واحد صحابة قصوا كإجماع وما باعتقاد سنبه مركا إجماع الصحابة ومعصوم لأنه جميع الأمة أمد حلي جاء جوكت إيه كلية هاي أمد في جزئية ويكون حد قد بكرتها معناه أمد مسلمين في جزئية ويكون خلدان بكرتها لكن كل أمدنا خلدان أبدا مد رسولك صلى الله عليه وسلم إنه كل خلدان لكن في جزئية ويكون خلدان بكرتها سياس درادد صحابته وحي يكون إجماعان ومعصوم نقدي سنة خطر وين هذه إجماع وروح نقديه وإجماع هذا إجماع منصوص هي وحيلا هذه مسائل الكفر والإيمان هذه اللي قرأ وحل لو كفرين كانوا وحوي هذه آيات دلالة ذو تهي دلالة قطعية آيات تهي ثبوت كذا سجية هي واحد ثابتة القرآن إلهي هي تضبط القراء المتواتر كأه إنه القرآن كإلهي هاي حتى تكشف الصوت راح
روح سوتغي من صفحة إلى صفحة كذا كو شواذ هذا كو شكله marka quraanka sidaas dalaaladiisu waxa laga yaabaa inay noqoto dhanniya dalaaladiisu dhanniya noqoto laakiin quraanku hadii dalaaladiisu qadciye noqoto oo shay ku tusinay shay qadciye u yahay khilaafka ad khilaafta oo khilaafta waxa uu noqonayaa kufr fisq shaygu markuu yahay ijmaac mansuus calayhi ama aayad qadciye dalaala أما حديث قطعي ثبوت أو حديث متواتر كان وقطعي الدلالة هدو خلافه روح ما يشعصوا كيمة كفر فسقية أما وحيالات ظنيات لا ينكر مختلف فيه شددنا هيستنا ما يشاء ميلانة كتمادا شدوي أنت بدنا هيست ميلانة كتمادا وحنان كلا قول الثوابت والمتغيرات وحنان كلا قول ما يجوز فيه الاختلاف وما لا يجوز فيه الاختلاف سواء قرآنك يهاي وقطعي الثبوت يهاي إنه قرآنك إلهي والنبي الله محمد لقصه دجيل جبريل لو سو ديبو يهاي وسن سبعة المتواتر وسن خلاف كتاجني هذا نوع حلقة من النقطة دليل دلالة دلالة دي سنة أما دلالة ده أما دلالة أما دلالة إنه دليل دلالة نقطة مرة واحد كفر وكإيمان كره أما فسقي أما تبديع وكإيمان كره وحاول قرآن قطعي الدلالة وإجماع قرآن قطعي الدلالة سنة متواترة قطعي الدلالة لأن السنة المتواترة يفيد علم الضروري علم الضروري إجماع منصوص عليه إجماع غير منصوص عليه وإجماع سكوتي إجماعات كفر بديهين إجماع منصوص عليه مسائش الله تعالى حرره روح دو جهد كسمة ومسائش ودائرة الإسلام كوريجيو أما مسائش حديث انت بدنا وخبر الأحاد علماء حدي waxay isku waafaqeen xadiisku haduu khabar al-ahad yahay waxa laga hadlayaa umur fiqhiye u yahay san muhaadarada hore ku soo sheegnay umur fiqhiye u yahay in xadiiskaas daliil noqonayo waa arinta kaliya imaam Shaafici kitaabkiisa risaalo u alifay risaalo waxa loogu magacaabay Abdulrahman ibn Mahdi buu diray wax risaalo loogu magacaabay masaa'ishaas waxa la hadani dalaala haduu shaygu dhani noqdana marka shayga sabab adan iyo thubut ma la noqon karo qadciyo dalaala mar haduu dan iyo thubut yahay thubutkiisa haduu dan yahay illa wuxuu noqonayaa daniyo dalaala marka daniyo dalaala ruux haduu khilaafo masaa'isha oo khilaafo ruux noqon mayo bidci noqon mayo faasiq noqon mayo gaal noqon mayo لأنه مسائش إن فسقه صار أركض ضنبا إن شاء الله مسألة وحاول الروح فاسقة إيمانك خلافها كتاجن موقف أهل السنة كتاجنه موقف معتزلة كتاجن موقفنا خوارج كتاجن موقف أهل السنة كتاجن وحير الروح دو فاسق يهاي إنه مسلم يهاي أهل التوحيد يهاي من أهل القبلة لكن روح المعتزلة وحير الروح دو فاسق يهاي ومنزلة بين منزلتين قال لي ما أنا كسرتك مسلمين كسرتك قال لي ما أنا مقارن منزلة بين منزلتين خوارجنا waxay leeyihiin faasiq sama gaal way waa baxay kaas marka masalada fisqu masala khatar way marka ijmaac saxaabadu ridwanullahi alayhim wa ijmaac macsuum ijmaac saxaabadu mar haduu mansuus yahay macsuum way marka sifaadka marka aayadu tilmaamayso tilmaamaha farabadan waxa looga baahan yahay ruuxa muslimka inuu naftiisa ku amal falo marka waxa wadnay hadalkii sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ardaa oo yiri wal iqtidaa'u bihim wasila waxa lagu gaaraa in saxaabada lagu daydo in lagu daydo nabi Muhammad laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun hasana ana rasuulku daydo waxa ku gaaray saxaabada ku daydo yaa cilmi ka soo qaaday rasuulka saxaabada ka soo qaaday كتاب إنه كتاب الله يا كيني صحابة كينتي أحاديث رسول كيني يا كيني صحابة كينتي جزء لا يتجزأ من الدين جزء لا يتجزأ من الدين جزء لا يتجزأ من الدين كو والأخذ بآثارهم آثار تلقصر الصحابة إلا قاتنا فضيلة روحي فضيلة فضيلة
marka waxaan ku sii dhex jirnay fadaaisha saxaabada waxa xadiis rasuulka hadan xagga u leexano oo ka hadlaysa fadaaisha saxaabada كثيرة حديث وهري سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس dadka yaa ugu khayr badan rasuul nabi wuxuu qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum thumma yaji aqwam tabduru shahadatuhum yaminahum wa tabduru yaminahum shahadatuhum قال إبراهيم النخعي كانوا ينهوننا عن العهد والشهادات في صحيح مسلم حديث صحيح مسلم كسويه النبي قال له ويدي يا dadka ugu fadli badan ugu khayr badan qarnigayga casr rasuul way joogeen saxaabada casr rasuul sama joogeen wa fadila kuwa la xariiro ku xiga qarniga sad ogtiiba 100 sano sida ugu badan tafaasiirta ugu badan hadana qad casr saxaaba wa fadila laba sano saxaabadu marka maxay haystaan laba fadilo saddex casr ba kama maqnaa qayb ma joogtay waxa laga yaabaa qayb kamid ah casr saxaaba casr rasuul wa casr saxaaba wa casr taabiciin inta bayna joogeen oo ay dhameystireen saddexda casriba ay dhameystireen casr rasuul sallallahu alayhi wasallam saxaabada casrigoodii iyo saxaaba ay taabiciinta casrigoodii qaadiga wuxuu leeyahay qaadiciya xadiidkan wuxuu ku tusinayaa fadiilo inay leeyihiin oo dadkan ugu khayr badan yihiin khilaafna uusan ka taagnayn saddexdaas casr markaas nabi wuxuu yiri waxa iman doona dad shahaadadoodu ay ka hormarayso dhaartooda waxa laga rabay dhaar intaan dhaarta keenin bay shahaado keenayaan ama waxa laga rabay shahaado intay shahaado keenin bay dhaaranayaan yaa u dirsaday tabduru shahadatuhum yaminahum wa tabduru yaminahum shahadatuhum إبراهيم النخعي وتابع كبيرة ونعجيب أها وحويري كانوا ينهوننا علماء النادي يا أبياش النادي ضد كنا وحنا قلنا هينجرين عهدك إلهي وحيقول لي يحس يا مرخاتك إلهي وحمر إيجي يحس معناه حلقة يا أبائنا فضيستان فضيس لا فضيستان يو إلهي عهدي يو مرجع إلهي سبحانه وتعالى إن يصدعين بالوتر بينيا أو واحد إلهي عهدك يسوق جلسي يا إلهي أتكون جلسي سبحانه وتعالى مرخاتك يسوق جلسي وأنا نقدان واحد بقولك يا بقول ثابتة حديث كما وحط الماما يا فضيلة الصحابة تابعين تتابع تابعين سيدي قاضي وشيء جيبه حديث كلا بعد حديث عجيب وفي رسالة وفي صحيح مسلم هذا الحديث عن أبي بريدة عن أبي وحين صلينا المغرب مع الرسول صلى الله عليه وسلم ثم قلنا لو جلسنا حتى نصلي معه العشاء فخرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما زلتم ها هنا قلنا يا رسول الله صلينا المغرب معك وقلنا نصلي معك العشاء نجلس حتى نصلي معك العشاء فقال النبي صلى الله عليه وسلم أحسنتم أو أصبتم فرفع رأسه إلى السماء وكان كثيرا ما يرفع رأسه إلى السماء فقال النجوم أمانة للسماء فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما تعاد وأنا أمانة لأصحابي فإذا ذهبت أنا أتى أصحابي ما يعدون وأصحابي أمانة لأمتي فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يعدون في صحيح مسلم وحيي أبي بردة عن أبيه وحكوري إنه النبي قال له كني مغربك markaasaan waxaan leeyahay soo fiicna inaan iska sii fadhino oo hadhow tulaad nabi cisha la tukano markaasaan nabi ku soo baxay wiil ma fadhidaan ha waan fadhin nabi allah waxaan rabnay inaan maqribka kula tukanay inaan cisha kula tukanayna waan rabnay kaasuu nabigu ahsantum wanaag baa sameeyeen waana asibteen shuf halka maxaa ka arkaysaa waa dadaal ay ku dadaalayaan saxaabada rasuulku nabiga sallallahu alayhi wasallam jacaylihi nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam dareen bay nabi muhammad galis dareenka geelisa maxaa nabi maxamed rafa'a ra'sahu ila samaa samadu nabigu madaxa kor u qaaday wa kaana kathiran ma yarfa'u ra'sahu ila samaa in badan buu nabigu madaxa kor u qaaday jiray samada soo ilaahay muxuu leeyahay wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun samada waxba ku duugan
ilaahay subhanahu wa ta'ala markaasuu wuxuu nabigu fiirsan maqaaladan xidiguhu waxay aamin u yihiin samada haddii xidiguhu meesha ka baxaan samadu joogi mayso qiyaami baa dhacay haddii xidigahan madoobaadaan oo xidigahan meesha ka baxaan qiyaami baa dhacay aniguna aamin waxaan u ahay saxaabadayda haddaan meesha ka baxo saxaabadayda wixii loo yaboohay baa ka dhex dhacay oo fitnada dhex martay sida culimadu ku fasirayso fitnada dhex martay saxaabada wuxuu kale yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam hadii anigu aan tago saxaabada waxa uu imanaya wixii loo yaboohay oo ah fitnadii dhex dhacday saxaabada oo hawl weyn ah hawl aad u weyn ah hadaad wado umriga inta ka dhiman ma dhameyn kartid wuxuu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam saxaabadeeduna waxay aamin u tahay ummadayda haday saxaabadaydu meesha ka baxdo ummadii waxa uu imanay wax loo yaboohay khilaaf man ya'ish minkum fasayra ikhtilafan kathir hasat laakiin khilaaf diinka kama jiro khilaaf dadka weey diinka ilaahay khilaaf kama jiro هاي حديث كلمات في صحيح مسلم هذا حديث كان كسكي حديث كصدحات وفرس عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه وارضاه قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ياتي زمان يغزو فيها فئام من الناس فيقال فيكم من رأى رسول الله فيقولون نعم فيفتح لهم ثم يغزو فئام فيقال فيكم من رأى من صحب رسول الله فيقولون نعم فيفتح لهم ثم يغزو فئام فيقال هل فيكم من رأى من صحب رسول الله فيقولون نعم فيفتح لهم فتح قباء صحابة كحرة waxaa duuli doonay nabigu duulaan ayaa sameyn doona jamaa fi'am wa jamaa duuli doonta jamaacadaas waxa Allah ya wariyaalaheen cid nabi aragtay mid ku jirta sallallahu alayhi wa sallam nabiyullaahi muhammad kaasay leeynaha hay dagaalkana galiya oo guuleysteen fatahul bilad wal ibad min ibadati al ibad ila ibadati ar-rahman asafra yaftahu lahum markaas waxa duulaya jamaa kale kaas waxa la leeyahay iyagu ma hayaan saxaabo ma hayaan laakiin waxa la leeyahay cid saxaabada aragtay nuurka saxaabada arki doona xadiidku xiga arki doona nuurka saxaabada ay ka keenay nabi maxamed ba sallallahu alayhi wasallam ba wuxuu ku sameeynaya inikaas iyaga inikaas ku sameeynaya ما يدي كجرا عد عرقتي عد لصاحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وجوج لاحد كاسيل لها فيفتح له دولاك مرة قرام الله فريا ببركة رؤية النبي محمد صلى الله عليه وسلم مركاسا واحد دولية جماعة كله جماعة يقول النبي محمد ما يركن عند النبي محمد عرقتين ما يركن لكن وحي يركن عند النبي محمد صاحب لاحد عد صاحبه فسأحل فيكم من رأى من صحب رسول الله وتابعين توي كاسيلينها فيفتح لهم نقص الله فريا فتح بالسمينية ونور النبوة صلى الله عليه وآله وسلم حديث كان عجيب سن حديث كأفراق عجيب حنظلة صحابي اللي يراهدو ayaa wuxuu yiri laqayna Abu Bakar baa ila kulmay markaasuu wuxuu yiri kayfa anta ya Hanzala seetahay kaasuu yiri qult naafaqa Hanzala waa munaafiq qala subhanallah ma taqul war ma waarata maxaa leedahay waa munaafiq waa noqday baa kaasuu yiri marka nabi maxamed uu joogno yudakiruna bin nar wal janna نبي محمد وحنا نجوانيا جنة ينارت حتى كأنها رأي عين أنا وجه النبي حضر ما لسابة مركو النبي وانا ذا قاله ونوان نوش يجو نارت الجنة يوحى كجرا يوحى لقوم مطو
annagoo ba aragna u malaynaysa jannadii naarta kaana raayacin fa idha kharajna min 'indi rasuulillah marka rasuulka ilaahay agtiisa ka baxno عافسنا الأولاد عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا ومركا الله صور دقنه حاسكي عرورتي بيريه قناعسكي مركا آدنه والله المامينا محن المامينا وحو النبي محمد نوشيغي صلى الله عليه وآله وسلم وحو النبي الله محمد نوشيغي باه المامينا وجنة ينارتي وحكو سابسانيد كاسو أبو بكر وحيدي والله إنا لنلقى مثل هذا وحان أو كلا شيء أنا أقول نقول عن والله كلنا مكاسو يحوي فانطلقت أنا وأبو بكر أبو بكر يعني قاعد حتى دخلنا على رسول الله إلى رسول كلا أقولنا صلى الله عليه وسلم مشكلتنا هاي ستيرة بين السود دويان مركي النبي محمد وحيم علينا ينبا مركي النبي محمد كتجان أرنتني الإمام كي يقول عيسى جنة نارتي الإمام يان إن نفاق تهاي مركي وحير ربع إن الدويان مشكلتنا هايستين دويان برما رسولك مركا أطغني بحنظلة بالله ويقول يا رسول الله نافق حنظلة ومنافق قال رسولك وحيد وما ذاك حد عين سيرون منافقته كاسويري نكون عندك أدام كل جوجنا تذكرنا بالنار والجنة حتى كأننا رايعين فإذا خرجنا من عندك نسينا فإذا خرجنا من عندك عاصفنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا adaan kula joognaa jannada naar baan nooga sheekaynaysaa marka saar jannada naartii baan horta laaba wixii oo dhow noo muuqdaan marka tagnay haweenkii caruurtii iyo xaasaskii iyo ganacsigii ma aadnay wax kasta way hilmaamayna shuf nabi allah muhammad wuxuu jawaabay sallallahu alayhi wa sallam حي نبي الله محمد لو أنتم تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر لصافحتكم الملائكة على الفرش على فروشكم وفي طرقكم ولكن يا حنظلة ساعة وساعة 3 مرات حدي marka ila joogtaan xaaladda aad ku sugantihiin iyo xasuusta aad ku jirtiin haddaad sida ku jiri lahaydeen malaa'igta idinkoo jiifo oo ku jiifa ugashiina wadooyinka maraya idin salaami lahayd malaa'ig baad noqon lahaydeen macna makhluuq kale aad noqon lahaydeen malaa'igta idin salaami lahayd wadooyinka iyo idinkoo jiifa idinku salaamay idinkoo jiifa guryihiina ama wadooyinka maraya ay malaa'igtu idin salaami lahayd laakiin xadalo saaca saacadna waxa weeye xuska ilaahay iyo dhikriga iyo raqaa'iq alqulubka saacadna waxa weeye in adduunyadaada wala tansa nasiibaka min addunya adduunka nasiibka ku leedahay ilmaamin oo adduunka nasiibka ku leedahay maxay tahay shaawo farjiyo shaawo badnimo ku haysa shaawo badnimo ku haysa wax la cunaa loo baahan sama wax la cunaa iska ma iimaanay shaqo u baahan tahay oo shaqeynaysa shaawo farji baa jirta faawo shirtida xaasi caruur iyo reer u baahan tahay ilmuhu waxay leeyihiin xinniya macnaha qalbi dulac kale bay leeyihiin ilmuhu يهم ضمر كي المهي قلب دلع كل لي مسكين من لا زوجة له كسع شوف ساعة وساعة يا حنظلة معناه النبي يقول حتى الماما حتى واحد كاركي ساعة نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم نور كيس سامين تقول لها حوجيد سامين تقول لها حوجيد سلاس دراد العلماء وحدهان حكم من عطاء الله السكندري كتاب يسحقه قرن الكلام يبرز وعليه كسوة القلب الذي منه برز كلامه صابحة استغوته قلبي وكصابحي سامينته ليه قلبي تقي هذا كيما هذا ضد سامين يا هذا لكن هذا هذا كيما هذا قلبي أن تقي هاي وإليه كعب سنة سبحانه وتعالى سامين لما يوم وعلى شيء إمام أحمد بن حنبل بها جنبا كود عالي قلا جنب كود عاي مركو جنب كود عاي بويمي جينكي نبى جنهايا كاسو حكو أخري الله أذن لكم أم على الله تفترون جينكي وابع عرب بق إمام أحمد بن حنبل على شيء أظن لست متأكدا بالأوي يعني عادوا مع تأكيد سنة لكن سداس ويستدل على شيء مركا حرو جيسام مغلي مركا حرو جيسي أو حم مغلي الله أذن لكم أم على الله تفترون أي سؤال آيات مقرنة يا موت شيخ دمي جينكي ما إيمانته شيخ نورا ما أنت بعد ولو صلابت نينك
markii lagu soo laabtay baa loo yeeray deedaa sheekh ardaygiisa ahaa kaale uu yimid uu ku akhriyo ayada Allah adina lakum am ala Allah taftarun jinka uu hadlay ayadu ayadi laakiin ninki ma ayadu laakiin ninki ma ya quraanku way laakiin qalbigu ma marka macnaha nuurka nabiyuuna sallallahu alayhi wa sallam aad buu saameyn u lahaa oo ku saameynayay saxaabada rasuulka sallallahu alayhi wa sallam sidaas daraadeed bay culimada in badan ay waxyaabo far badan ka hadlaan oo hadda majaalkiisa isnahayn insha Allah biidnillah halka hadaan oo gudmo taas fadaa'il saxaabada waxyaalaha aad u xoog jinay waxa kamid ah waxa la yiraahdo madhab saxaabi culimadu waxay gaarsiin amaliyad tashriiciyya macnaha la dhahaa in la dhaho shaygan waa xalaal oo xukum la saaro ahkaamu sharci Allah shaygan la dhaho waa xalaal waa xaraam waa karaaho waa sunna waa mubaax ahkaamu sharci Allah baa la dhahaa ashiyadaas waxa la dhahaa amaliyad tashriicaas aqwaasha saxaabada ama madhabka saxaabadu u soo gala wala gaarsiin macnaha in uu tashriici xataa ama wax xalaaleyn ama wax xaraameyn aqwaasha saxaabadu mugaasay leedahay madhabka saxaabigu mugaasu leeyahay oo soo galiya marka waxaan rabnaa inaan tafsiil iyo sameeyno madhabka saxaabi muxuu yahay goormaysa uusan noqon kara xujo inaan tafsiil iyo galiso bil munaasaba si uu warku cadaado waxa la madhabka saxaabi waxa uu saxaabigu xukumay ama fitiyooday oo nas uusan ku soo aroorin ijmaacna uusan ku gutamin saxaabiga waxaan qadiyo fitiyooday xaadisa dhacday buu fitiye ka sameeyay ama xukum buu ka soo saaray waxna soo ku soo arooray xadiis rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam ama kitaab quraan ma jiro ijmaac ku gutamin ma jiro madhab saxaabi taas la dhaha ama qowl saxaabi taas xujo ma noqoto ama sama noqoto inta aan u gelin waxa loo baahan yahay dhowr waxyaalood inaan fahanno koow marka uu khilaafka imanayo madhabka saxaabigu xujo ma noqdo ama xujo ma noqdo kuma jiraan hawlahan waxa ugu horeeya madhabka saxaabigu xujo noqon maayo hadii saxaabi kala khilaafo xujo noqon maayo macnaha uma soo daliilsan kartid mas'ala isbaatkeeda qowl saxaabi oo saxaabi kale u khilaafay maya uma soo daliilsan kartid hadduu saxaabigu yahay kale khilaafay mujtahid ama hadduu saxaabi kale mujtahid ahayn markaas xujo noqonaya koow shardiga labaad waxa weeye saxaabigu inuu faqih yahay hadduu saxaabi faqih ahayn madhabkiisu madhab la qaadanaya ma aha shardiga saddexaad waa inuusan xukumin xaakim ama qaadi madmuunka qowlka saxaabiga ama qadaha saxaabiga qadiyadu saxaabigu xukumay ama fidyooday madmuunkeeda haddii xaakim uu ku duugo xukumkaasi laazim uu noqonaya wala qaadanaya min jihada xagga laga qaadanaya xukumka inuu ku soo furay laakiin min jihada ma aha qowlka saxaabiga hadalka saxaabigu waa inuusan ku imaanin waxyaalaha daruuriyaadka ah waxyaalaha daruuriyaadka ruuxa shariica ama maqaasidu shariica islaamiga waa inuusan ku imaanin uusan xoojinaynin waxyaalaha daruuriyaadka maxaa ka mid ah maalkoo la xifdiyo naftoo la xifdiyo cirdigoo la xifdiyo diinkoo la xifdiyo waxyaalahaas waa inuusan qowlka saxaabiga madmuunkiisa uusan ahayn hadduu waxyaalahaas yahay xujo noqonaya xujahe uu noqonaya waa inuusan ahayn qowlka saxaabigu waxyaalaha tacabudka ah ama taqdiiraadka ah macnaha tacabudka ah waxyaala aan ra'yi lagu dhihi karin waa inuusan ahayn qowlka taqdiiraadka waxyaalaha taqdiiraadka waxaa ka mid ah thuluth rubuc khumus oo kale مثلا culimadu waxay isku khilaafeen ruuxa dhimiga diyadiis dhimigu waa gaalka jizyada laga qaado hadii la dilo oo muslim dilo khata u dilo diyadiis maxay noqonaysaa ثلاثه aqwaal shaafiiciyadu waxay leeyihiin thuluth
دليل كذا وحوي الأخذ بأقل ما قيل آثار فربنا بيوصل دليل لكن آثار تأصلا ما سمعنا لكن واحد دليل كوجه من وحوي الأخذ بأقل ما قيل وأدلة وحكمتها المختلف فيها الأخذ بأقل ما قيل قال كانوا حلي سيد مالكيين وحلي نص ندمي هادش ديال وحاب حنيسا نسكا ديال الروح مسلم كا حنفيين وحيل كامل مسلم أدو دلو كلوي ديال سنة نسكا بيعس لأنه معصوم الدم بواها سنة ما إلى الانتيجس معصوم الدم بواها وكحد قدبتي ديالنا لما كلا فرقين مركا وين ديال الروح مسلم كا ديبيسا diyadu diyaanada uma sameeysanay waxay yiraahdeen diyadu waxa loo keenay waxa way diyaanada ma ahay waxa loo keenay ximaayada naftan la ilaaliyo naftana soo macsuum ma ahayn miyuu dhiigada banaana waa maya Somaliland diilin ha diyada bixinaysa marka taqdiiraadkaas oo kale wax ku saabsan haduu yahay qowlka saxaabigu iyada wala qaadanaya oo cid kale is khilaafin saxaabi kale khilaaf hadii saxaabi kale khilaafo waa tan soo marnay qowlkiisa xujin noqon maayo لكن هذا قول كالصحابي وياهي وحيالات تعبدك أما تقديراتك صحابي كلام وسخلا في حجم قرية وحيالات تعبدك وحكم ذا وحانت مثالين وحيالات تقديراتك وحيالات تعبدك وحكم ذا إمام علي وحلقة صوري إنه همينتو كذا نح رقعات رقعتك استنى أفر سجودود مركا أنت أنافر النقل كان مصحبة مس صح معها إن أنت أنافر حدو صح أهان لها حجم نقول لها oo salaad waxa jiri la yamiinkii la tukado oo lix ragcadood ragcad kasta afar sujuudo tahay laakiin naqliga marka hore aan sixinba naqliga ma sixin macna min baad misaal ay ku keenan intaas waxyaalood markii aan soo ogaanay xujiyada khilaaf ku taagan aan waxaan niri qowl saxaabi markuu xujan noqonayo waa inuu san saxaabi kala khilaafin cid kale oo xujo ku noqonayana وأنا سنهين مقلد كلا وأنا سوحيالها عام كأها وروح شريعة كورم يسنهين وأنا سنهين حاكم وأنا سن حكومين وأنا سنهين تقديراتك تعبداتك مركز أحكام تصامرنا أنت مركز سوقاته خلاف ولا سوق خلافي عن النمام قول كروح ليه سحابي مذهب كيس قضيهيس يفتهيس وحجه مطلقا معنا كوضع أما قياسات تعارضه أما قياس خلافه أما يوسف خلاف مر قول الصحابي هذو يحجوي قال مركز الدرجة وحب أدريين قول الصحابي وليه قول خلاص حليه صحابي قول كيس هو حجة حدي وأنا واجب إن لقب صلاة عند التعارض مركز يصير قياس بس قبطان ماشي محير المسألة مسألة قياس القصوي هي قياس القصوي مسألة تعالى قياس بالقصوي وحكر القصوي قوله صحابي لبد دليل بان هنا مرك مسألة دي واتنا لبد دليل بان هنا دليل وقول الصحابي دليلنا وقياس يا لقادنا يا وين استعارض لبدود واستعارضين معناها كانوا بنينا يا شيء مسألة بنينا يا حلال كدغيا قياس كنا وحكدغيا حرام وكدغيا قول الصحابي وبالعكس وحيل يقول الصحابي غلقات وقول كلابات قول كصدحد وحو ليهي اذا خالف القياس عقلي waxaan gali karin haduu yahay لانه صحابي oo keena waxaan aqliga kali karin waxay tahay macnaheedu shaygan inuu sunnah nabi tahay sunnah nabi xujo وصدح قول هو مطلق حجة قول كلام وحي هدي اسقبطان اسي قياس قول الصحابه الله هرمرين قياس كنا waa laga dimarnaya قول كلام وحو leeyahay hadii khilaaf u قياس كادو خلافه وحي عقلي قلي كره هادو خلاف لانه خلافك او خلافه قولك الصحابي waxa عقلي قلي كره waxay noqonaysaa macnaheedu inuu sheegani wax عقلي lagu keeni karo usan ahayn جميل مسألة حكم عن قلنا حقان رأى هذا مسألة حكم عن قلنا معناها بالمناسبة قولك لو حليهين مايا وتفصيلين إن أنا مسألة وقولك أفراد مسألة وتفصيلين إن حدي وحن رأي الوكين كريم وياهي حجة نقطة مطلقا
haddii wax ra'yi lagu keeni karo uu yahayna oo maskaxda iyo caqliga laga keeni karo hadduusan caan bixin xujo noqonaya hadduusan caan bixin xujo noqon mayo hadduu caan baxana xujo noqonaya xidin qoladan waxaan ra'yi lagu keeni karin hadduu yahay waxa qowlka saxaabiga uu ka hadlayo waxaan qiyaa lagu keeni karin ra'yi maskax iyo caqli lagu keeni karin hadduu yahay xujo noqdo haddii caqliga lagu keeni karo uusan caan bixinna xujoysan noqonin hadduu caan baxayna xujo noqdo واخيرا قولك ابو دنبيه في اقوال حجيه مذهب السحابي وقول السحابي حليه هي السحابي يقول كيس هو حجه على غير السحابي صحابي حجكم ما نقون كرو هذا السحابي هذا الكلام صحابي كل حجكم ما نقون كرو اما السحابي كل حجكم ما نقون كرو لكن وحي كسو هري صحابه اهين اما تابعين اما تابعين مر هذو هذا الصحابي اللي يحج نقنيه وبالمناسبه امام الشافعي رحمه الله عليه مذهب الإمام الشافعي وحاجة وحو ليه أصول المذهب مذهب كسته وحو ليه هاي عصلا وكل أحكام تشرعية وحيالو قاته وحكم إذا كتابك سنة النبي جاء يقولك الصحابي وعندنا خلافين معناه إجماع سكوتي قول الصحابي وعندنا خلافين وإجماع سكوتي وحياله وأحكام تكقاته كمية الإمام الشافعي أصل كأفراد وأصول المذهب الشافعي كم وحوي صحابة هذه خلافته كي دليل كودا بقاطع أما القرآن كي السنة ودا مركز أصول المذهب الشافعي وافر استفيد هذا مهم جدا أحكامته وكوك الإمام الشافعي مركز مسألة حكم كذا كيني وافر وكتابك سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول الصحابي ولم يخالفه أحد إجماع سكوتي يقول الصحابي خالفه أحد لكن ودو كتابك السنة ودو halka aan kaga baxano marka madhab saxaabi macnaha waxaan u keenay fadaa'ish xagee ka soo galaya wuxuu ka soo galaya amaliyatu tashriic aan hadda ka hadlaynay hatta aqwaasha saxaabadu way ku jirtaa taasna waxa weeye mumkin ay leeyihiin saxaabadu ilaa ay galaan amaliyat tahliil wa tahriim wama yuhib la macna halkaas markaan kaga soo baxo oo fara badan yahay صحابة فضائش إذا أدب فرا بديهين آد بفرا بديهين الصحابة راح فضل كفلان سنة ربع وصو شيغني حلي سمدوا في الرأي وحي يسود دقي خير خلق الله وجوين الجوين خير خلق الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم إن الجوين تاسع فضل كفلان خطابات كتن كجري أمن الدعاء كجرنا بالرغم الأول من كل عين وكذلك جعلناكم أمة وسطا أمة وسط كل شيء واعي جعلناكم أمة وسطا أمة وسط كعدالة لقاها الله وصحابة رسولك صلى الله عليه وسلم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين تلقاها الله واعي رقم الأول صحابة ويحكي عليه صدر ضد القاعدة المسألة تفضل الصحابة مركز هكا كل مينو مسألة يربع قدرية انتبهوا هذه مسألة مهمة مسألة صحابة صحابة أما غير الصحابة إلا عايو horta intaan aan halkaas u gudbin waxaan rabaa inaan sheego Imam Ja'far waan ballan qaaday Imam Ja'far al-Tahawi aqeeda al-Tahawiyya مبدأنا أصلا فرصة مبدأنا ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم ولا نتبرأ من أحد منهم ونبغض من يبغضهم وبغير الحق يذكرهم ولا نذكرهم إلا بخير وحبهم دين وإيمان وإحسان وبغضهم كفر ونفاق وطغيان مسلم دون الشيء مقع دون القاضي مبدأنا أصلا بين هذا الغش مبدأنا أصلا وحيل صحابة الرسول كان جعلنا صلى الله عليه وآله وسلم وواجب نحن صحابة جعلنا النبي محمد من جعلنا طريقة النبي محمد قال وصحابة صلى الله عليه وسلم ولا نفرط كحد قد بمينه في حب أحد منهم متى كم إذا جعل كذا
حد كسار ماينو وحلا إذا حد جذبك وان كهذا دونا ممنوع وي لا يشاد الدين أحد إلا غلبه فسددوا وقاربوا واستعينوا بشيء من الدين يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا هواء قوم قد ضلوا آية ولا نتبرأ من أحد منهم من إياك الصحابة كم أنا بركة نقل ماينو ونبغض ما يبغضهم عدة صحابة وعريسنا صحابة الدين صحابة وعريسن دين ما هيستو وحلقها لنا مجموع وعامة وجملة الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن محصون حسن محصون دين وهكذا وبغير الحق وحن طبعا يذكرهم كل شيء كاس عرن وعريسنا ولا نذكرهم صحابة كل شيء منا إلا بخير خير صحابة خير بالمشاهدة وحبهم صحابة جعل دين ليغيظ بهم الكفار وإيمان صحابة جعل إيمانكم كمل وإحسان وولاء وبغضهم صحابة لا عرضنا كفر ودين در ونفاق ومنافق نمو وطغيان وقوم جعفر الطحاوي بالمناسبة جعفر الطحاوي هذا من تلاميذه وحكمه إمام مزني وحارة أبتوها مزني نيوها أرض إمام الشافعي معروفين إمام الشافعي أرضي زياها مزني باكمده جعفر الطحاوي يا وها أبتي مزني جعفر الطحاوي وحنفي مزنينا وشافعي سهوت سيكون نقط وحالي جعفر الطحاوي مذهب كإمام الشافعي وسكتري وأبتجيس بقها ومذهب كدرسين جري ومضحك أها مذهب كإمام الشافعي أبتجيس ومزنيها مضحك أها وكتري مركب سببت قلت لي مركب النقول فربضان باطمين حنفيون وحي شيكتا وحاس وقتري شافعيين وحاس وقتري لكن رأيي صحبة أو كويس والشيء حتى الدجال بقى نحن حنفيين الشافعية في خصوص هذا وعلماء قيب كم وحي هذين وحي وقتري وحاوي أبتجيس وحكير ورجعفر الطحاوي نوح فهم يمت هذا نضاف قولك لما وحي هذين أبتجيس إنه مسائش وقعد كيه وسؤاله وبكح شرايه وسكتك مكاسوني من حنافة مذهب كودي درسيي قول كهارة مرك وحناقي حوجا حنفيرك حناقتي مرك اللي يري جعفر الطحاوي وحوجته جاي أبتجيس مذهب كيسة وحوم وفهم واعي لو حير هذين شافعينا دقيست إمام الشافعي وحليه هي لبقى قول جديد قول قديم قول قديم ومركي وجوجي مكية مدينة العراق مصر وحي كوري وحالها قديم جديدنا محاولها مصر الدنيا مصر مركو يمد أرضيدي سي مصر وحا مركا جوغي ومذهب كأدو جوغي وحوها مذهب إمام مالك إلا مركي دم إمام الشافعي أرضيدي إمام مالك إحبارين إله كان حضانا كحين مصر مذهب إمام الشافعي لما شوك بحيا وصيدوا انت إمام الشافعي رحمة الله عليه كبعدنا وشعر تكتري ويري أنا هدي كل يوم ما يعطي هبارتين يدوكم ويقصد بعد ما نسان خلاص هذا نحن هبار صار من ما ينوض من ده مركا أرضيدي مذهب كقديم كصون نقلسي وأنتوا مصر كهرس وحاكم ذا إمام أحمد بن حنبل كرابيس بحكم ذا أبو ثور بحكم ذا أو أدو مضحك جراع نكل إلى هذا شيراز كتاب كيسة محوها مهذب حوجا جراع إمام نوبة ونصرية وكقبته شيراز وده أبو ثور فراق كان أبو ثور حوجا أقوال فربدن بقوليه سو قولي ليه بنت تلاميذه وحكماء إمام الشافعي نقلت عرضيده وحكم لها مذهب كي بالكي قول قديم ما قبل مصر مركو مصر عرضيدي مصر وحكا برتي ومذهب جديد قالت وحكم لها نلي ربيع المرادي إمام الشافعي وحد على مالين وقول عليه مسأله أفرتن جير ومركا إمام أنك إلى ربيع المرادي وماشي انتو حشوضي أفرتن جير مسألة اللي وقول عليه وفهم ويسين وكتك ماشي قولي اسكال إمام الشافعي وكدبتك
ugu sicilay ilaa uu mas'aladii bartay ninka rabiicul muraad wuxuu kamid yahay ragii soo raray madhabka jadiidka marka waxay yiraahdeen shaafiiciyoy hadda anaga nagu eedeysaan جعفر الطحاوي هذا حنفينا جعفر الطحاوي إمامك كبيرك هذا تراهان waxa uu uga tagay abtigiis inuu wax ka barto wuxuu fahmi waayay rabiicul muraad wax ka sheegay rabiicul muraad afarta jeer loogu celiyay adu warka saxda ah waxa weey qowlka isaga laga hayo oo markii la weydiiyo leeyahay madhabka abtiga maxaa uga tagtay wuxuu yiri ra'aytu khali yudimu an-nadara fi kutub abi hanif waxaan arkay abtigay oo aad u dalacanaya kutubta abi hanif taasna wax dhib kuma jiro ruuxa madhabta ku tafahmuni kara وقتها نيكل يراهdo هارون الرشيد markii imaam shaafici tuhmada lagu sameeyay oo yaman laga keenay oo dawlad cabaasiya هارون الرشيد oo la soo qabtay oo xagga la geeyay ragii badbaadiyay waxa kamid maxamed xasan wuxuu kamid ahaa talaamiid imaam ninkii la yiraahdo abi xaniif imaam abi xaniif talaamiidiisu kamid ahaa ninkii badbaadiyay oo yiri Harun Rashid oo ninkani waxaad ku sheegaysaa waxa kama jiraan tuhmadan beenta ah dawladdiina ma afgambinaya faraha ka qaad ka bacdi maxaa dhacay munaadara ka dhacday labadooda marka manhaj الخلاف اما فقه الخلاف وانا فهمت وحيالها اللي خلاف سيحي يا وحيالها اللي خلاف كريم فقه الخلاف هو مهمه نيجي شلته لو كبدباديه هذانا قادوه دولتي قادوه فهذانا لا دوديسا ولا دود امام الشافعي كبعدنا علمه بك قاتم وعلمه كقاتي محمد بن حسن او تلاميذي كمل امام ابي حنيفه علمه هو ارتباط الحكمه ضاله المؤمن اينما وجدها اخذها تاسعيبكم جرت مسائش إلا ضوضة إنتاج عقل القصة ميانا مسائش هسه وحكينا يسا إلا جارة حقيقة يضبط إلا جارة مركز الصحابة ورسولك مبدأ أنا أصلا لكل طوائف المسلمين روحي عن صحابة ورسولك جعان مؤمن نقول معي دين يلا معي نفاق وكفر وطغيان وحرب أنا مركز هذا عايدة حكم كرمك عن كهالينه أو عن ساوجا هالينه وجملة وعامة صحابة رسولك صلى الله عليه وسلم جملة صحابة رسولك عامة هي مجموعهم حكم كاسلي مجموع الصحابة لأنه الدين كل واحد قدوي وعن كرر لنا مسألة إن وحلا عايو شريعة دين الإسلام في مقبته نبي الله صلى الله عليه وسلم سباب المسلم فسوق وقتال كفر سباب أما صب وحدا علماء السباب كحلال السباب وحوي وحو الروح يهي وحو صناعين بينا كشكته سباب على رها لكن صب وحو يهينا كشكته سباب المسلم فسوق وفاسق نمو فاسق هذا النقطان ده إيمانك مختلف سماه واحد فاسق إيمانك مختلف صح هذا وصل شيء أهل السنة والجماعة محليين ومسلم لكن هو الدنبابي النبي قاسنا توض ببعية فاسقة معتزلنا وحليين إسلامنا كتر قال لنا ما قال مال دحو مريا فاسق أحداث تاريخية لهذا وحصل أعراض أحداث تاريخية لهذا خوارج المحليين تجيبه فاسق سماه قالوا إيه مركز سباب المسلم فسوق إمام النووي إجماع كسر رأيه إن أي تهي حرام إن روح مسلم العاية وحرام وقتاله كفر ده مسألة أساسا معروف كفر دون كفر أما كفر هذا حلشته ومسألة معروف كده أعتقدنا سباب المسلم فسوق وقتاله كفر إمام النووي كتاب كيس أذكار النووي وحب بابيستي يحرم سب المسلم بغير سبب شرعي يجوز ذلك لا حديث بكين الحديث كان سباب المسلم فسوق وقتاله كفر يا حديث المستباني ما قال فعلى البادي ما لم يعتدل المظلوم لا بروح حديث عايده نينك وحايي وعايده بلاابay ba dib u saaray ninka kalena waxay waa difaac وجزاء سيئات سيئات مثلها وجزاء سيئات سيئات مثلها المستباني ما قال وعلى البادي ما لم يعتد المظلوم معناه وعلى البادي ما لم يعتد المظلوم ما حلقه ودا لaba ruux baa iscaayay Soomaa nin dambigu wuxuu saaran yahay ninkii wax bilaabay hadduu isagu kan lagu bilaabay saxad gudbin hal kelimo ku sheegay saddex kelimo ku sheegtay adaaba lagu haystaa wali daalac
هذا دار أبو هيستا عايداس من عند عميسو نبينا صلى الله عليه وسلم لم يكن فاحشا ولا متفحش نبي فاحش معهين نين حما سمايا روح حما سمايا معهين فحشك وحال ما خرج عن مقداره حتى يستقبح وحي مقدار سكبح إلا وحو نقضه متفحشنا وحا لغا ودا نبي صلى الله عليه وآله وسلم اسكو ما كلف جيرين حمان إنه روح قاسيه لم يكن فاحشا ولا متفحش وحاكر الرواية كالآهيد لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم سبابا النبي وحما عايجري ولا لعانا وحنا ما لعدنا يجري ولا فحاشا وحما فحش ما لها النبي ولا لعانا النبي وحما لعنا يجري كان يقول لأحدنا عند المعتبة ما له تربت جبينه حضور رب النبي ونروح عنانته وحكو يجري وما حكو داعي دhinacaagu boorowi dhulka ku dhace ama dhinacaagu boorowi macna waxa laga wadaa tafsiirka la yiraahdo dhinacaagu boorowi waxa laga wadaa salaatu ka tahay mana duco taribad jabiinuka ilaahay salaada kugu salaade oo in salaatu ka markasta noqee ama taribad jabiinuka dhulka ku dhace maxaad ka wadaa waxaas markuu wax canaananaysa soo ha akhlaaqadaas markii baa looga baahan ruuxa muslimka laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun hasana yaad ku dayan lahayd xilligan azmadana haysata hadana ay mujtamaca muslimka maxay tahay azma akhlaaqiya salaada waan tukanayna masaajidka waa buuxa sama quraanka waa akhrinayna zakada waa la baxayna laakiin beenta waa noo xalaal subhanallah xantu waa noo xalaal khiyaanadu iyo xoolaha islaamka la cuno wala taakulu amwaalakum baynakum bil baadil waxa dhan waa xalaal waa subinaa sama وصلنا الدين المعاملة دين تو دقن ني شيخه علماء دعاء كميده waxaan u maleynayaa محمد غزالي oo ahaa علماء مصر ama محمد عبده oo علماء azhar kamida ayaa wuxuu tagaalayay dunida gaalada western galbeedka markaas waxaan soo arkay biiri islaamun bila muslimiin إسلام حقها يا المسلمين يسون جوجي ما صار كذي معاملة وإسلام لكن مسلمين ما عطتك إيمانك ولا قال لا تركيزك إيمانك يو قاعدة دي ولا لا دنيا المسلم ما عندنا مسلمون بنارك لك إسلام ما أركيو مسلمون أيان أركي لك إسلام ما أزمة أخلاقية أزمة هاي ستدباتنا هاي ستدبات أخلاق كو وحصار ممنوع ويروح مسلم أين عيدو وانا كبائر دمي وحصار الصحابه كبسيدر سبحان الله صحابه رسول الله عايو كبسيدر النبي عليه صلى الله عليه وسلم في حديث البخاري ومسلم لا تصبوا اصحابي لو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما ادرك مد احدهم ولا نصيفه صحابه عاينه وحبك الشيء جمله وعموما ومجموعا حدو مid idinka kamida oo bixiyo buurta uxud oo dahaba mid iyaga kamida hal shoolad ama hal mud ama nis mudkiis oo sadaqaystay ma gaadhaan sababtu maxay tahay xilligaas ay difaacay xilligii loo baahnaa bay dhiibeen waxay u dhiibeen difaaca diinta waxay u dhiibeen ilaahay rasuulkiisa qalbi saafi ku dhiibeen nabi maxamed la joogay marka nafaqadaadu si kasta u badato ma gaari kasta taas saxaabada rasuulka radiyallahu anhum ajma'in in wax la caaya mamnuuc hatta iska daa saxaaba rasuul iska dhaaf وحسن محصون iska dhaaf ruux muslima oo islaama بغير سبب شرعي حتى قالوا ما عايكرت حق دركم ما عايكرت قالوا ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم جاهلين وي معناه ما قرنيان اصنامتودي وخدها عاين سا الهي بحمان و geynayaan marka ilaahay bay caynaya haday ilaahay caayana ilaahay caay ma muto caayada marka yaa keenay ala keenay akhlaaqdaas iyo akhlaaqna looga baahan yahay akhlaaqna looga baahan yahay akhlaaqdaas موضوع ugu dambeeya waxaan mareynaa waqtigu inuu dhamaadaya waqtigu dhamaadaya موضوع ugu dambeeya aan dedejiyo waxaan rabaa موضوع inaan cilaajiyo
وحسكجرا تطرف وحليرة أما قلو تطرف يقولوا دينك إسلامك قلو كمجرو تطرفنا كمجرو لكن ممارساتك فعله الروح السمينة تطرفك كينس خوارج ويتطرفت لمن هذا شباب يلا ده محنا ويران كتابك هي السنة ده سمعها وصح ده كتابك السنة ما دين كنا ما لكن كلمة حق يريد بها باطل إمام علي مركو تحكيم كأقبلي خوارج انت نلعب استغين بوحي هذين إلهي وحنا هين بعد حكم كوديبت كاسير لا حكم إلا لله بينه وصح لا حكم إلا لله لكن وكلمة حق يريد بها باطل هذا سياسة الصحابة كنت تاجرته والله مد كلمة حق يريد بها باطل وكلمة حق صحابة الدفاع هو واجب وشرعي والدين وصلب إسلامك صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم بغض وكفر ونفاق وطغيان لكن هذا كنت تاجر ستكور إن روحك لكل عرض يسكو حد قدبته أما روحك لأدنى خاصة كوحيسه أما أدنى خاص كل هذا ناس حديث كان دقيست حديث مهم إمام البخاري صار في تاريخه وعن النبي صلى الله عليه وسلم إن مما أخاف عليكم رجل قرأ القرآن حتى إذا رؤيت بهجته عليه وكان رداء الإسلام انسلخ منه ونبذ وراء ذلك ورمى على جاره بالشرك وسعاه بالسيف فقلت يا رسول الله أيهما أولى الرامي أو المرمى فقال الرامي حديثك وحليه نبي يقول waxaan idin kaga cabsanay wax ugu daran waxa kamid ah nin akhriyay quraanka iyo diinka dhan markii quraankii laga arkay quruxdiisii wanaagiisii oo calaamad diin iyo waxaas laga arkay oo maalin kasta hadalkiisu hadal diin yahay in salaka min waa ka baxay qaabku ka baxwaasay waa kan soo socota in salaka min ونبذ وراء ذلك ورمى على جاره بالشرك درس كيسو كبلا وحير قال بات الولاء والبراء لقاوي قال بات مثلا الحكم بكتاب الله لقاوي قال بات وما إلى ذلك وسعاه بالسيف سيف ومدح كاغورس درس كيس مسلم كاه markaas wuxuu Xudayfa ibn Yamaan saaxiib sir rasuulillah waa ninka lagu tala galay waxyaalaha sharto dhan inuu nabiga ka wariyo sallallahu alayhi wa sallam nabi allah kan wax ganay kan lagu ganay midkee ku haboon shirkigaas ila shirku ma la dhicmay wala lamada kan dhahay dadka mushrik baa tahay iyo kan lagu dhahayo mushrik baa tahay labadooda midkee ku haboon kaasuu nabigu sallallahu alayhi wa sallam kan dhahay dadka mushrik baa tahay ku haboon hada ninkan diinkii buu rabay inuu difaaca kitaabka iyo sunnada دفاع الدين كإسلامك وكلمة حق ورد بها بعض لكن وكتاجر سنية وحكست الدين كأول وكتاجر سنية هو إسلام كتاجر سنية هو دنها خاص كتاجر سنية وحكست أما صحابة كتاجر سنية أما أهل البيت كتاجر سنية أما كتاجر سنية كتاب السنة كتاجر سنية واحد كتاجر سنية من الله لنك واحد كتاجر سنية تضرف هو سابق الله بقى تضرف كينا سابق كاسة كسر قبينة يا وقت يقولون يري هاي وحاول الجهل روح المرء عدو لما جهل المرء عدو لما جهل لما حديث عن شيء وانا كنا مستريح حديث كوهر يوحي النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبقى عالم وفي رواية حتى إذا لم يبقى عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فافتوا بغير علم فضلوا وأضلوا في حديث البخاري إلهي علمك كر وما قاضه وحبتك ضدك لا يقال إن الله لا ينزع العلم من صدور العباد لا يقبض العلم بقبض العلماء ولكن يقبض العلم بقبض العلماء إلهي علمي وكل ما ينيا علماء ودمات ذلكي وحيقاني ودينك يقاني ودمانيا مركز ذلكي وحيالنا ضد مضحة وجاهلين ودينك أقول ووحكس تكون يرن maxaa haysta azmada caalamka ila islaamka haysta waxa weeye fatwa mutadaariba halal haram halal hatta ma kale yaqaanaba shariicada islaamka ma halal iyo haram kaliya maysan karaha lahayn maysan sunna lahayn maysan mubah lahayn wax kasta waa haram iyo halal fatwa mutadaariba nin walba waa mufti fuusan jahala fa aftaw bi ghayri ilmin iyagu wax aqoonin bay dadkii u jawaabayaan fadallu wa adallu markaasay dadkiina way dhumiyeen iyaguna way dhumeen حديث كان وضمبيه آخر حديث نبي محمد صلى الله عليه وسلم ستأتي على أمتي سنوات خداع
يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصدوق ويؤتمن الخائن ويخون الأمين وينطق الرويبضة. قيل وما الرويبضة يا رسول الله؟ قال الرجل التافه السفيه يتكلم في أمر عام. حديث حكى ده هنكرتا المستدرك على الصحيحين مسند الإمام أحمد بن حنبل. الدرجات كيس قيبة ضعيفة قيبة وحيل أذو لكن حسن ولا قد جاي صحيح ولا قد جاي. حديث كلام وحليه وحجية. حديث كان فسره وحليه النبي صلى الله عليه وسلم ومضى إذا وحى إيمان دون السنديال خديعة خيانة كيرهن لوجها بيناله بل بينالات ونيك رنت شيء بينالات نيك بينالات رلوباته نيك خاين كان نين أمينة نيك أمين كان خاين باته waxaa hadlaya nabigu umada ka dhaxalaya dadka la yiraahdo ruwaybida maxaa laga wadaa ruwaybida waxa la yiraahdo waa nin taafiho wuxuu yahay baan dir tacliim leh aqoon ma leh waxbarasho ma leh taafiha safiihoona dabaal ah dadka waxooda umuurtooda caamka uu ka hadlaya arimaha caamka umada ku saabsan isaga xal la xarima nafs shay ma joogna zamankan sama ninkii rulwa beenaalata warunta dil war waxa jira been weeyana og وحاس نكن أمينة ولعتي واقصت أخيرا وقبل كل شيء إلهنا إله عليه دمانتين وضد صح أنا راه نقوله إسلام كان موافقين محب الله سيو دبك مسلمين تهستنا إله كقاضي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.